filimku wuxuu ku bilaabanayaa bakayle yar oo lagu magacaabo Judy. Judy waxay la hadlaysay daawadayaasheeda, waxayna daawadayaasheeda uga sheekeynaysay sidii xayawaanada ugaarsadayaasha ah u ugaarsadaan xayawaanada caadiga ah. Judy sidoo kale waxay daawadayaasheeda u sheegtay inay mustaqbalka doonayso magaalo lagu magacaabo Sotobia, ayna doonayso inay ku biirto ciidamada booliska. Saaxiib, ka hor intaanan gudaha u galin sharaxaada filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartid, channelkana subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Judy markii ay dabada u soo baxday waxay la kulantay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay u sheegeen inaysan macquul ahayn inay ku biirto ciidamada booliska maadaama ay ahayd mid aad u awood yar. Waxay u sheegeen inay iska ilowdo booliska iyo waxaas ayna ka shaqayso beertooda oo soo saarta kaarootada. Cabaar kadib, Judy waxay isha ku dhufatay dawaco lagu magacaabo Gideon. Gideon wuxuu xayawaano yaryar khasab uga qaadayay tigidkooda. Isla markiiba waxa u timid Judy, waxayna u sheegtay inuu iskaga tago xayawaanada, laakiin ma uusan maqlin hadalkeeda, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka xagto wejiga. Ugu dambeyn, Judy waxay ku guulaysatay inay xayawaanadii uga soo qaado tigidka. 15 sano kadib, waxaa layna tusayaa Judy oo ku biirtay kulliyadda tababarka booliska. Judy waxay tababarka ka martay dhibaato tooyin aad u badan maadaama xajmigeedu aad u yaraa. Macallinkeedu wuxuu had iyo jeer u sheegi jiray inaysan isdhiibin. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Lion Heart oo ahaa maayarka magaalada Sotobia. Maayarku wuxuu abaal mariyay Judy, wuxuuna u sheegay inay tahay mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan ee ka soo baxay tababarka. Sidoo kale wuxuu u sheegay in shaqo laga siiyey magaalada Sotobia. Judy markay dibadda u soo baxday waxay la kulantay hooyadeed iyo aabaheed. Waxay u sheegeen markay tagto magaaladaas inay ka taxadarto nafteeda. Sidoo kale waxay u sheegeen magaaladaas inay joogaan dawacooyin halis ah. Intaas kadib waxay siiyeen sunta looga hortago dawacada, isla markiina meeshii waxay yimi tareenkii ay raaci lahayd. Judy waxay fuushay tareenkii waxayna aaday dhankaas iyo magaalada Sotobia. Socod dheer kadib, tareenku wuxuu soo gaaray magaalada Sotobia. Judy waxay ka soo degatay tareenkii waxayna timi hoteelkii ay ku noolaan lahayd. Subaxdii markii la gaaray, Judy waxay soo xiratay dharkeeda waxayna soo aaday xarunta booliska. Isla markiina waxay la kulantay taliye lagu magacaabo Clown Hauser. Taliyuhu wuxuu bilaabay inuu ku qoslo markuu arkay yaraanteeda. Intaas kadib waxay soo gashay qolka ay joogeen ciidamada kale ee boolisku. Abaar kadib, qolka waxaa soo galay sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Bogo. Bogo wuxuu bilaabay inuu ciidamadii u diro inay soo qabtaan koox dambiilayaal ah. Nasiib xumo, Judy wax shaqo ah uma uusan dirin iyada. Waxay u sheegtay inay awood u leedahay inay soo qabato burcadda, laakiin wuxuu u sheegay inay jarto tigidyada cashuurta. Intaas wixii ka dambeeyay, Judy waxay soo kaxaysatay baabuur yar waxayna bilowday inay jarto tigidyada cashuurta. Muddo kadib, Judy waxay aragtay dawaco lagu magacaabo Nick oo galaya meel supermarket ah. Judy waxay bilowday inay soo raacdo kana soo dabagasho supermarketka. Nick wuxuu doonayay inuu gato jalaato, laakiin mulkiiluhu wuxuu diiday inuu jalaato ka gado isaga. Judy waxay bilowday inay mulkiilaha ku qasabto inuu jalaatada ka gado Nick, waxayna u sheegtay haddii uusan jalaatada ka gadin inay geyn doonto jeelka. Nasiib xumo, Nick wuxuu ahaa mid aanan haysan wax lacag ah, balse ugu dambeyn lacagtii waxaa ka bixisay Judy. Intaas wixii ka dambeeyay, Nick wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo Judy. Maalintii xigtay, Judy waxay isha ku dhufatay Nick oo gadaya jalaato, waxayna ku noqotay arrin la yaab leh. Intaas kadib waxay u isaga waxayna u sheegtay ganacsigiisu inuu yahay ganacsi aan sharciyeysnayn. Nick wuxuu la soo baxay warqadihii ganacsiga, wuxuuna u sheegay ganacsigiisu inuu sharciyeysan yahay. Sidoo kale wuxuu u sheegay inaysan waxba ka qaadi karin isaga. Habeenkii markii la gaaray, Judy waxaa soo wacday hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ku yiraahdeen, waxaan ognahay inaan lagu dhiibin shaqo fiican. Sidoo kale waxay u sheegeen inay si degdeg ah u soo noqoto. Judy waxay isku dayday inay qanciso waalidkeed, laakiin ma aysan aqbalin hadalkeed. Subaxdii markii la gaaray, waxay bilowday inay shaqayso iyadoo murugaysan. Isla markiiba waxaa u yimid nin ganacsade ah, wuxuuna ka codsaday inay u soo qabato tuug. Judy waxay bilowday inay soo baxsato tuuggii, balse tuuggu wuxuu bilaabay inuu ka cararo iyada. Dadaal dheer kadib, Judy waxay ku guulaysatay inay soo qabato tuuggii, sidoo kalena geyso xarunta booliska. Isla markiiba waxaa u yeeray Bogo, wuxuuna bilaabay inuu canaanto iyada. Wuxuu u sheegay inay qabatay shaqo aanan loo dirin. Muddo kadib, gudaha waxaa soo
gashay haweenay lagu magacaabo Otterton waxayna booga u sheegtay inay weyday ninkeeda Emmet booga wuxuu u sheegay inay ciidamadu yihiin mashquul waxa soo booday Judy waxayna haweenaydii u sheegtay inay soo badbaadin doonto ninkeeda intaas kadib haweenaydu waxay bilowday inay ka tagto meesha booga wuxuu bilaabay inuu canaanto Judy wuxuuna u sheegay inay san gelin shaqo aan loo dirin iyada isla markiiba meeshii waxa timi Bell Wither oo ahayd maayar ka magaalada waxayna booga amar ku siisay inuu fasaxo Judy si ay u soo badbaadiso Emmet ugu dambeyn booga wuxuu fasaxay Judy wuxuuna u sheegay inay ninka ku soo badbaadiso 24 saac gudahood intaas kadib Judy waxay bilowday inay akhriso faylasha kiiska isla markiina waxay ogaatay Emmet inuu jallaato ka gatay Nick waxay u timi Nick waxayna bilowday inay weydiiso xog ku saabsan Emmet Nick wuxuu u sheegay inuusan war u hayn Emmet sidoo kalena uusan aqoon isaga intaas kadib wuxuu u sheegay in dhammaan ganacsiyaashiisu ay yihiin kuwa sharci darro ah aysan booliisku waxba ka qaadi karin isaga Judy waxay u sheegtay inay duubaysay hadalkiisa haddii uusan siin xog ku saabsan Emmetna ay u gudbin doonto booliiska ugu dambeyn Nick wuxuu go'aansaday inuu caawiyo iyada Nick wuxuu soo kaxeeyay iyada wuxuuna la kulansiiyay maroodi maroodigu wuxuu u sheegay Emmet inuu af duubay nin lagu magacaabo Mr. Big oo ah mulkiilaha shirkad lagu magacaabo Limo oo soo saarta baabuurta intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen warshadii baabuurta waxayna bilaabeen inay warshada u soo galaan gudaha intaas kadib waxay bilaabeen inay fuulaan baabuur yaalay meesha sidoo kale waxay bilaabeen inay baabuurkii ku sameeyaan baaritaan nasiib xumo baabuurkii kama aysan helin wax cadeymo ah cabaar kadib baabuurkii waxaa soo galay ciidamada Mr. Big waxayna bilaabeen inay soo afduubaan labadooda ugu dambeyn waxay u keeneen Mr. Big wuxuu bilaabay inuu la dhaqmo si aanan wanaagsanayn iyaga intaas kadib wuxuu ciidamadiisa ku amray inay dilaan labadooda isla markiiba meesha waxaa timi gabadha uu dhalay Mr. Big waxayna aabaheed u sheegtay hadda ka hor inay badbaadisay Judy intaas kadib Mr. Big wuxuu ciidamadiisa u sheegay inay iska sii daayaan labadooda intaas kadib Mr. Big wuxuu u sheegay Emmet inuu soo weeraray mid ka mid ah darewaladiisa wuxuu ku yiri waxaad u tagtaan darewalka waxaadna weydiisaan xog badan oo ku saabsan Emmet intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen meeshii uu ku noolaa darewalku nasiib xumo darewalku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro labadooda ugu dambeyn wuxuu labadooda ka tuuray meel bridge ah nasiib wanaag meeshii waxaa yimi booga iyo ciidamadiisa waxayna soo badbaadiyeen labadooda maalintii xigtay labadoodu waxay la kulmeen Bell Wither waxayna ka codsadeen inay daawo siiso dhammaan kaamarooyinka ku xiran magaalada Bell Wither waxay bilowday inay u daarto dhammaan kaamarooyinka ku xiran magaalada isla markiina labadoodu waxay arkeen yeey af duubaysa xayawaano kale isla markiina waxay ogaadeen yeeydu inay af duubtay Emmet intaas kadib waxay yimaadeen gurigii ay ku noolaayeen yeeydu waxay si dhuumasho leh ku soo galeen gurigii waxayna bilaabeen inay sameeyaan baaritaan ugu dambeyn labadoodu waxay arkeen xayawaano aad u badan oo ay soo af duubeen yeeydu cabaar kadib waxay meeshii ku arkeen Lion Heart oo la hadlaya saynisyahan isla markiina waxay bilaabeen inay muuqaal ka duubaan isaga intaas wixii ka dambeeyay waxay muuqaalkii u soo direen booga iyo ciidamadiisa isla markiiba dhismihii waxay yimi booliska waxayna bilaabeen inay xiraan Lion Heart intaas kadib booga wuxuu dalacsiin u sameeyay Judy muddo kadib Judy iyo Nick waxay ogaadeen koox ka ganacsata geed daroogo ah waxayna si dhuumasho leh u soo galeen meeshii ay ku ganacsan jireen kooxdu isla markiina waxay meeshii ku arkeen saynisyahan isku daraya kiimikooyin kala duwan saynisyahanku wuxuu shaqadan ku sameynayay tareen gudihiisa isla markiiba waxay u soo tuureen dibadda waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan tareenkii soona aadaan dhankaas iyo xarunta booliska nasiib xumo labadooda waxaa soo weeraray mid ka mid ah burcadda dagaal dheer kadib tareenkii wuxuu ku dhacay wadada Judy iyo Nick waxay ka soo boodeen tareenkii waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha intaas kadib waxay la kulmeen Bell Wither waxayna u sheegeen xog ku saabsan arrintan nasiib xumo Bell Wither waxay ciidamadeeda ku amartay inay soo qabtaan labadooda waxaana halkan ku ogaanaynaa Bell Wither inay la shaqeyn jirtay kooxahan ka ganacsada daroogada ciidamadu waxay soo qabteen labadooda waxayna ku tuureen god lagu xiri jiray bahallada meesha waxaa timi Bell Wither waxayna bilowday inay cirbad sun ah ku durto Nick Nick waxaa ku kacday suntii wuxuuna bilaabay inuu soo baxsado Judy ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu qaniino iyada nasiib wanaag qaniinyadii waxba ma aysan yeelin intaas kadib waxay Bell Wither u sheegeen inay duubayeen wax kasta oo ay u sheegtay iyaga oo ay ka mid yihiin inay la shaqeyn
shaqaysa kooxaha ka ganacsada daroogada isla markiiba meeshii waxa yimi ciidamada booliska waxayna bilaabeen inay xiraan Mayor Belvedere intaas kadib booliska waxay markale dalacsiyeen Judy sidoo kale Nick waxa laga aqbalay inuu ku soo biiro ciidamada booliska dhamaadka filmka waxa la ina tusayaa Judy iyo Nick oo fulinaya hawlgal waxaan soo gaarnay dhamaadka filmka waad ku mahadsantahay daawashada filmka